madaxweynaha qaranka Soomaaliland ayaa maanta dhagax dhigay xarunta madxafka qaranka oo lagu kaydin doono waxyaabaha ay Soomaaliland ku caanka tahay. Waxaana munaasabadaasi dhagax dhigay madaxweynuhu maanta dhagax dhigay ka soo qayb galay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, maayirka caasimadda, abwaano iyo marti sharaf kale oo badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale abwaanadii munaasabadaasi dhagax dhiga ka soo qayb galay oo hadalkiisa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa. Waa munaasabad aad iyo aad loogu farxo maanta oo halkan la dhagax dhigayo hoygii taariikhda qaranka Soomaaliland oo runtii muddo fara badan oo aynu soo marnay aan wax kaydaho rasmiya laga hayn meel loogu hagaago. Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee gartay mas-uuliyadda inuu isa saaro oo maanta inoo dhagax dhigo hoy taariikhdeenii loogu soo hagaago. In badan baanu sheegnay in loo baahan yahay meel ummadda wixeeda lagu kaydiyo. Maalinba TV ama idaacad baa cidla naga hesho oo maxaad haysaa oo in yar nagala cararta. Laakiin meel wanaagsan wixii la isugu kaydiyo aad bay muhiim u tahay. Waliba waxaan lahaa Soomaaliland oo qura maaha dee bulshada afka Soomaaliya ku hadasho dhan bay u noqonaysaa meel ay taariikhda ka qaadato. Taariikhda halkan waxaa ka horreeyay magaalada Hargeysa sakada aqal kaba baalay. Wada cariis yar yar bay ahayd. Sakadan aqalka u baaleeya, aqalka sakadaana u soo kooreeya, waxaa jigeed ka dhintay. Magaaladooda cariis bay ahayd. Ayaa ninkii Soomaaliga ahaa beeniyaal ka iibiyey. Beeniyaalka intuu rurufkii ka qaadan baa jeegad keenay. Balay ceeddaasay ka caddaatay. Magaaladii oo dhan bay isugu timid. Kolkaa bay dhisnayn karo, meesha may dhisnayn. Kastana insha Allah mustaqbalka soo socda. Eriyadan oo dhan. inay noqoto Manhattan sida New York oo laga wada dhiso daraal dheer ee qorshaha inoogu jirta inaan sameyno Soomaaliland kareeno financial hub ama xuduntii dhaqaalaha geeska Afrika si taa loo helo waxa weeyaan in loo weelkeedin loo samaysto oo daara qurux badan oo dhaadheer oo xafiisi ah in eriyadan laga sameeyo. Iyaga halkaa waxay nooga muuqda habshiil waxaan Islaam Bank Central Bankii inay saa u socoto ay noqoto dhulkii muxuu ahaa financial center. Run ahaantii waxay sharaf weyn u tahay Soomaaliland guud ahaan, khaasatan caasimadda, annagu dowlad hoose ahaana qaybteyd inaan ka qaadano marka la dhisayo iyo inta magaalada ee downtownka la yidhaahdo oo aynu isugu tagno ganacsato dowlad iyo dadweynaba. Taasi oo ah in aqaladana aqalo wanaagsan laga dhiso, adeegyadiina ay dowladda hoose adeegyo wanaagsan ka dhisto. Gabagabadii waxaa dhagax dhigay kana hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland xarunta madaxafka qaranka. Madaxweynaha oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: magacyaal badan bay soo martay, cadiyar Raxmaan baa mar la oran jiray. Waxaa aad u ahayay taariikhdooda maalin aan ka dhigistay isagoo daacadda ka shaqeynaya Professor Saciid oo kana degan oo aad soo research gareeyay. Waxaa ku xigtay inay mar noqotay dugsi wax lagu barto oo dad waaweyn oo dalkan wax ka shaqeeya ama madax ka noqday ay ka soo baxeen malcaamad lagu dhigtay carabiya diinta. waxaa ku xigtay haddana in loo rogay mar labaad khayriyad meel lagaga hadlo danaha dalka dagaalkii labada adduunka bacdi dhowr iyo kontonkii waxay noqotay halkii xisbigii SNL ee guusha dhaliyada dalka laga aasaasay oo lagu hogaamiyo. qaybtaasi waa gawaaridan halkan iminka nimanka ciidanka dowladda wixii xaggaa ka xigooyo meesha ka hadlaya. intan soka waxay ahayd naadigii ama golihii hindida iyo baaniyaalada waa soo wada gaadhay dad badan halkan jooga labadii liba xalka ka soo waraa xagga hore labada libaaxa soo warra iyagoo dhisan baad garanaysaa aduu ma anagu labada libaax baan soo gaarnay. Marka halkan waxaynu doonaynaa ku ururino cilmiga aqoonta sayniska taariikhdeennii sidaynu u fikiri jirnay waxaanu qorsan jirnay adduunka maxaanu ku dari karnaa maxaanu soo kordhin karnaa. Halkan waa in wax lagu sameeyaa uu googolka galaadhaa Soomaaliland baa waxaa leh. Xamse Jaamic Xuseen Xamse Awowo Star TV Hargeysa.